السلام عليكم إخيارتنا دوني دعيارها تيوب ملكستوها جوكتان كسو دوادا مقال عصوب سيدا وكايا ليوكو بدا وحيكينا إساينا كشاكي سيدينو يهي بني آدم وحاد نومرين إساين وكايا مدونيكالي سيدا ويساقو وجيغي نفر حادو غدا لاليو وحاولي هاي حرفادان عادي هاين تاسو كايا شيها ليكو بدا دو يادكت هاي إنا تسوهي جد مدلا مدا مرنا صورتا قل ماها إنا تبابرلق لسمي سيد موهيب كالي و تاريخ دا كوبادا عقد صومر تايوان كاهين نينكا إسكوادن كيهيني دييغو أرماندا مارادونا نينكا سيوالها حرفادان عادي هاين وحاويف كي يمد ليونيل أندريس ميسي كوجتينو آفري لباتن كي بيشي جون كون سقال بغول سيديتن يتضبادي كونا دا شيكو فورتا مقالة دا روزاريو دالكا سي أرجنتين وحا إسكادا لي خورقي ميسي وها شقالي متكم دا ورشدها دالكا سي إيا سيليا ماريا وها شقالة نظافة ديد قوسكي سوا سالحان وحي كسو جيدان دالكا تليانيغا أووغي وحا أسوها جري دالكا أرجنتين سنت كي كون سيديت بقول صدح يا سيديتنكي وحاو لاي هاي لباوالا لو كوين وحينا كاليين رودريغو يو ماتياس سيدو كالا وحا لدالتاي قبر لغو مقعابو ماريا سول دادا شنجيركا يو كوبي لاباينو عيارو ناديغا غراندوليو وآهايد محالي بيهي تبابري جري كوبي اتوانجيركي سي ايا لغهلي عذور كنسقان كهرموناتكا naadiga Rebel Blade ayaa doontay inay qaataan Messi laakiin waxay maamulkoodu awoodi waayeen inay bixiyaan lacagta daawada Messi oo qiimo ahaan gaaraysa $900 bil kasta Messi wuxuu indhihiisa soo jiitay maamulaha Barcelona oo maqlay xirfada mucjisada ay ku jirta wiilkan qoyska Messi waxay heleen fursad waxana waalidkiisa la soo aadeen dalkaasi Spain halkaasina lagu soo bandhigay mawaahibka ninkan uu leeyahay iyadoo taasi laga eegayo Barcelona waxay ogolaatay inay bixiso qarashka caafimaadka Lionel Messi qoyskiisuna waxay u soo guureen dalkaasi Spain Messi wuxuu halkaasii ka bilaabay u ciyaarista daayarada Barcelona markii ugu horeysay wuxuu ka soo muuqday sanadkii 2004 waxana uu burburiyay rikoor weyn oo yaalay kooxdiisa oo ahaa laacibkii ugu yaraa ee horyaalka gool ka dhaliya waana lagu abaalmariyay balse abaalmarinta ugu weyn isagu waxa uu arkayay in Barcelona uu la qaaday horyaalka iyo waliba koobab kale xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay xilli ciyaareedkii 2005-2006 wuxuu si rasmi ah ugu biiray shaxda koowaad ee naadiga Barcelona xiddigan il Clasico wuxuu ka dhaliyay hat-trick ciyaartaasina waxay noqotay mid si rasmi ah loogu eclaamiyay dhalashada xiddig cusub oo sanado badan ka ifi doona samada kubadda cagta isagoo halkaas ka sii watay in ka badan 10 sano oo xiriir ah qaadista koobab kala duwan iyo abaalmarinno shakhsi ah oo arursaday si aan caadi ahayn aan wax yar ka tuso bandhigiisa garoomada ka hor inta aanan aadin bini'aadamnimadiisa Lionel Andres Messi Cochettino Barcelona wuxuu kula guuleystay koobab badan oo La Liga ah 4 koob oo UEFA Champions League ah 3 koob oo koobka naadiyada sidoo kale wuxuu kula guuleystay koobab kale oo kala duwan Lionel Andres Messi wuxuu dhaliyay Barcelona goolal ka badan 500 gool wuxuu caawiyay kuwa kale oo badan wuxuu sidoo kale ahaa 3 jeer mid ku guuleysanayo oo xiriir ah goolalinta koobka dhagaweynaha UEFA Champions League sidoo kale Argentine Messi waxa uu ahaa ninkii ugu goolalin badnaa koobkii dunida ee daayarada sanadkii 2005 isagoo ku qaaday 6 gool muddo yar kadib waqtigaasi xulka Argentine waxa uu ka noqday mid ka mid ah xiddigaha ugu muhiimsan xulkaasi sanadkii 2006 Messi waxa uu ahaa kii ugu daayaraa ciyaar tartankii koobkii dunida waxa uu helay abaalmarinta qalinka ee koobkii America sanadkii xigay sanadkii 2008 waxa uu ku guuleystay koobkii ugu horeeyay caalami ahaa waana abaalmarinta dahabka ee Olombikada markaasii uu la qaaday xulkii dalkiisa ee Olombikada laakiin waxaa joogta u noqotay nasiib darro guul darrada faynalada markasta uu ciyaarayo xulka dalkiisa waxa uu hoggaaminayay 4 faynal oo tartamo waaweyn dhamaantoodna waa ku guul dareystay waxa ugu weynayd markii xulkiisa uu ku hoggaaminayay dhamaadkii faynalka koobkii dunida markii Brazil lagu qabtay sanadkii 2014 waxa uu ku guul dareystay in xulkiisa ka hor wareejiyo xulka Jarmalka oo markaa manshaafka loo caleema saaray waqtigaasi Lionel waxa uu sheegay in gibi ahaanba uu iska casilayo xirashada fanaanada xulka qaranka dalkiisa warkeys casilada Messi ayaa buuq ka dhex abuuray gudaha dalkaasi Argentine waxaana soo baxaya dalabyo kala duwan oo sheegaya in Messi dib ugu laabto go'aanka iscasiladiisa haligii hore ee Argentine Diego Armando Maradona
ayaa ka codsaday in Messi uu ku sii sugnaado xulka dalkiisa sidoo kale madaxweynaha Argentina ayaa ka qayb galay olole Messi dib loogu soo celinayo xulka waxana laacibka loogu baaqay inuu dib ugu soo laabto xirada tobarka xulka kadib iscazilaadiisii wax ka yar 48 saac oo xilka iska cazilay gudoomiyaha xiriirka kubada cagta ee Argentina Luis Segura waxana Messi uu ka codsaday in xulka uu ka siimid ahaado taasi oo Messi markii dambe uu galaaday sidoo kale wuxuu xulkiisa ku hoggaaminayay mundiyaalkii ugu dambeeyay dunida ee loo caleemay saare France kaas oo arooskiisa ka dhacay wadankaasi Ruushka walow meelahi laga rabay isagaarin hadii aanu ka hadalno abaalmarinada shakhsiga ee Messi ka sheekee dhibaato ma laha waxa shan jeer ku guuleystay abaalmarinta lagu jecel yahay kubada dahabka taasoo 4 jeer uu ka mid ahaa hay'anka wax xiriira laacibka ugu fiican Argentina shan jeer iyo abaalmarino kale oo badan oo la soo koobi karaynin sidoo kale waxa ka mid ahaa kii ugu fiicnaa La Liga goolaliyaha ugu fiican Yurub iyo kuwa kale oo aad u badan oo Lionel uu urursaday noloshiisa shakhsiga ee Messi waa mid degan oo aan jecleyn buuqa kana fog xafladaha iyo meelaha kale ee la isugu yimaado waxa u dhacday saaxiibtiisa Antonella waana hooyada saddexdiisa cunuga ugu weyn yahay Diego waxa uu guursaday kadib xiriir jacayl oo ka soo bilowday yaraantooda waana qiso jacayl oo romaansi ah oo yartaa inaad ka hesho nolosha dadka caanka taasi oo cagsigeeda ay ka buuxaan haween lamaanahan waxa arooskoodu la caleemay saaray bishii Juun 2017 kadib markii xaflad ballaaran ay ka soo qayb galeen inta badan xiddigaha dunida caanka Messi wuxuu ka mid yahay xiddigaha kubada cagta ciyaara kuwooda ugu hantida badan shabakadaha qiimeeya hantida xiddigaha waxay shaaciyeen in Messi hantidiisa lagu qiimeeyay in ka badan 150 milyan oo euro sanadkii 2007 Lionel waxa uu dhisay hay'ad gargaar ama khayriya taasoo lagu magacdaray Lionel Messi Foundation waxana shaqadeedu ay tahay sidii caruurta caafimaad iyo waxbarasho ugu heli lahayd waxana hay'adan door weyn ay ka qaadatay caruurta reer Argentina ee xaaladda caafimaad la soo darista kuwaas oo adeega caafimaad loogu geeyo dalkaasi Spain 2010kii Messi waxaa loo doortay safiirka niyadda wanaagsan ee hay'adda UNICEF sababo ku aadan caawintiisa aan kala go'a lahayn ee uu sameeyo caruurta Lionel Messi waa laacib haliyeeya iyo mowhibad aan la soo helaynin sanado badan ayuu meesha ugu sareysa taagnaa waana mid aan la hilmaami doonin laga yaabee waxa ugu wanaagsan ee lagu sifayn karo inay tilmaamaan saaxiibadiisa ama kuwa cadawga ku ah balnala maqal fikradaha ay ka qabaan Messi haliyada qaarkood ee kubadda cagta meel sare ka gaaray Pep Guardiola waxa uu ka yiri maalinun waxaan uga sheekayn doonaa ilmaha aan awaha u ahay inaan soo tababaray Messi isagu waxa uu og yahay inay tahay waxa uu sameeyo waxa uu u gutaa si fiican Luis Vigo daawashadiisa aniga ahaantayda waxay ii tahay raaxo aan la rumaysan karaynin Mascherano waa wax fiican in Messi uu yahay bini aadam maxaa yeelay waxa uu sameynayo waxay kaa dhigaysaa inaad rumaysatid inuu duni kale ka yimi Maradona waan garanayaa shayga buuxin kara kubadda cagta waa Messi waa hoggaamiye weyn waana qof ay bulshada ku dayato Wayne Rooney Messi waa mid ku fiican wax kasta Luis Enrique Messi waxa uu awoodaa inuu sameeyo waxa uusan sameyn karin Oliventano isagoo ula jeeda kartoonka Captain Magic Fran Ricard golasha Messi waa boorar faniyadeed marka aad daawatid muuqaalkan fadlan ha naga hilmaamin inaad subscribe saartid like nagu dhiirigeli sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelino durba uu ku soo gaaro sidoo kale sii share garee oo saaxiibada kula wadaag baraha bulshada sida Facebook, Instagram, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee la midka aad baad ugu mahadsan tahay sidaad ugu xiran tahay barteena dunida ciyaaraha YouTube waqti walba waxaan heeganu nahay raali gelintiina.